magaalada waxaa joogay laba sheekh oo ahlu karama oo loo lagu ogyahay ama loo yaqaano dadka ilaahay ku dhow ama warisadii nebiga xambaarsan, waa maxamed sheekh ismaaciil iyo maxamed cali biixi. Waxay u joogeen arrin nabadeed oo ay had iyo jeer dhaqan u leeyihiin inay ka shaqeeyaan waxa wanaagsan, dad khilaafaad ka dhexeeyo oo ishaya inay heshiisiiyaan iyagoo ku dhex jira oo hawshii wada ayaa amar la siiyey oo la yidhi magaalada waad ka baxaysaa maxamed sheekh ismaaciil si degdega. Amarkii wuu qaatay, sheekhii kalena wuu raacay. Sidii bay ku baxeen Hargeysay tageen, waxay baadi dooneen meeshii amarku kaga yimi. Waxaa culimmadii lagu yidhi annaga beri baa naga tihiin, waxaa warkama hayno. Arrintiisaasay u dhacday. Iminkana waxaa magaalada ka aloosan xiisad ama huuhaa ama hadal fara badan oo la leeyahay ciddaasaa ka dambaysa, ciddaasaa ka dambaysa. Waxaan codsanayaa arrintaa in la baadho, sifa sharciga lagu baadho, hay-adaha sharcigu baadhaan ciddii waxaa samaysay sharciga la hor keeno. Waxaan kaloo shirka saxaafadeed u qabtay nimanka culimmada ah ee ahlu karamka ah ee koofiyaddii Islaamka ah ihaana loo geystay culus ciddii ka dambaysa in mucjiso Ilaahay degdega ku rido oo ka muujiyo oo sariica yaan Ilaahay u weydiinayaa. Waxaana leeyahay culimmada Islaamka oo dhan ama kuwa Soomaalilan inay Ilaahay weydiiyaan in calaamad degdega Alla ka muujiyo wixii waxaa galay.